shirkan oo qaatay muddo 3 gaari ayaa ku soo gabagabeeyay magaalada Buuxwale xarunta gobolka Cayn. Shirkaas ayaa lagu magacdaray shirka wadatashiga maamulka Khaatumo, taasoo ay qayb ka ahaayeen golaha wasiirada maamulka Khaatumo iyo baarlamaanka. Xafladdan waxaa idin siiyay saraac loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Buuxwale, taasoo ay qayb ka ahaayeen ururka haweenka abwaarini odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo oo hoggaaminaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Mudane Maxamuud Cabdullaahi Cali Cananu, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Mudane Maxamuud Sheekh Cumar Xasan Sureyo, wasiirro golaha baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Ugu horreyna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Khaatumo Mudane Maxamuud Sheekh Cumar Xasan Sureyo. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan: dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir wadatashi ayaa labada gore ee maamulka Khaatumo, golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada weeye ay isugu yimaadeen halka kan. Waxaa shir uga soconayay 3 maalmood oo marna halkan la joogay, marna shirar dabeedyo la qabanayay, marna tashi la samaynayay, marna muxuu ahaa. Si kastoo ay tahay, habeen iyo maalin laga shaqaynayay. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa go'aamadii ka soo baxay shirweynihii wadatashi ee labada gore ee maamulka Khaatumo 3 shirkii uga soconayay magaalada Buuxwale ee goobta. Waa sida tan: koow, annagoo tix raacayna qodobka 1 ee dastuurka maamulka Khaatumo faqradiisa 2 oo sheegaysa in maamulka Khaatumo ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annaga oo tix gelinaya qodobka 1 faqradiisa 4 oo u dhigan himirada maamul goboleedka Khaatumo waa taabagelinta nidaam dowladeed oo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Annaga oo tix raacayna qodobka 4 faqradiisa 1 oo u dhigan maamul goboleedka Khaatumo inuu qayb ka mid yahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xisbikastaayahay hannaanka iyo jiritaanka xukun dowladeed oo federaala. Annagoo tix raacayna qodobka 7 faqradiisa 4 oo u dhigan deegaanka maamulka Khaatumo waxaa degi kara, ka shaqayn kara, ka ganacsan kara, hanti gashan kara qof kasta oo Soomaali ah haddii uusan dembi ka gelin deegaamada Khaatumo iyo dowladda federaalka. Qodobka 12 faqradiisa 3 oo u dhigan in maamulka Khaatumo uu ilaalinayo sharafta iyo karaamada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan go'aan ku qaadanay intaas markii aanu tix gelinay iyo in ka badan oo jirta, waxaanu go'aan ku qaadanay in maamulka Khaatumo si toos ah u laalay dhammaan wadahadalladii iyo go'aamadii iyo heshiisyadii dhex maray maamulka Khaatumo ee ka soconaya. Maamulka Khaatumo wuxuu ugu baaqayaa dadka reer Khaatumo shir wadatashi ah iyadoo oo goobta iyo goolta la qabanayo ay kala tashanayaan dhaqanka, siyaasiyiinta, culimada, ganacsatada, gurbajoogta, haweenka iyo cid kasta oo aan looga maarmi karin. Waxaanu idin soo gudbin doonaa muddo kooban. Waxaanu halka kan ugu baaqaynaa dadka reer Khaatumo inay meel kasta oo ay joogaan inay meel kasto iska dhigaan wax kasta oo iyaga dhexdooda ay kala tirsanayeen, una midoobaan cadowga ku soo duulay, kana dhiidhiyaan sharafdarrada, dilka, karaamara'aanta uu ku wado.
فدهش سيد محمد عبد الله حسن وقدم أنا أنت وتعرض وأنا فور وقال وحولي هل تؤدي رسوم الجمركية حين نزولك هنا ولم عندك ترشيد تل الدخول إلى كنا ما به السيد ما كان هذا في مدة فد عشرين تيدا وأنت خيال سفي سهل يا كسوسين أي يلوك بسان إنجليز تفتوان عما قاله السيد نكي تفتوان كها وحسيت كل مسلم تبدأ حولي إنه يقول كذا وكذا سياسي سياسي مليئي دابا نبقى سوحو يلي فخلي السديد لو تشتكو وبنير ويلي سيدا سيد علي قفتي بوحيس كعلي تشتكا رب الله ينيا أبي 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 سلام يا شكا نوحي ما سعلو أبي ناحي نوحي سعلو الكيب ويشير يا أبي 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 أمنا سعيدو بيا محادثتي فطي يينا يشتري دي هناك عشان اللي بيلي إنترنت كمال تيسا بالله يوصور ديكاية مركان دوري أكمل أقل ديكا ديلي بام فيلاية Kerana ini kerana ini wilayah sini sangat ciri. Mereka nak di dia mereka hasil lelaki ini. Apa kahana mereka mereka ini di bawah sini. Kalau di bawah sana lagi saya ada kalau boleh. Ia itu tak ada buat cerai dah. Aku tu cukup. Wah ini sangat deep dia di dapat awak asal. Ada dia memang guna yudi dia karena. Hasil di bawah dah aku kumpul dia dia karena. Tapi kalau macam esok kita muda lakukan faham. Ia kerana ini dia di dia dalam sini ini. Lepas tu mereka dah berfikir untuk khusus cukup. Apa kahana mereka mereka ini di bawah sini. Kalau di bawah sana lagi saya ada kalau boleh. Hati walaupun ada demo dah urus garut, lubang kan ku betulin wal. Hati walaupun ada demo dah urus garut, hati biar dalam ini kerja ada kan keib dia itu. Lepas itu koyak lagi dah syarat apa terkini. Dalam itu dah syarat lihat ada akap tiga. Itu orang mana sih ayah dah syarat gay. Mari kita teruskan itu kerja dah harwal lagi. Nah, anda berkenaan sehingga mudah logik dan juga. Absa mana mak kepada diri diri negara. Agak dah susah itu ayah dah syarat diri. Mereka hanya untuk membela dasar ini kerana mereka sama orang kiri sana ego dah lari. Mesti kini ada hubung kita dah nak kiri. Anda boleh cerita yang agama ini ada. Hoya lai, hoya lai, hoya lai, hoye. Hoya lai, hoya lai, hoya lai, hoye. Hoya lai, hoya lai, hoya lai, hoye. Ala murka gasa buho tiriya gerarka. O gerarka furkiye Gafaro sagoblo ubala maika gagare Kefnan kushegini runti yugu gargaraya Saguma midan kasa bihin lama gudbuna ayne Nguanka Limalahra in manta ayahalku gari inna wa midadu Wada suga indi In inshaAllah ilahi marhun inoge yursiyu Ilahi wa inoge yursiyu Waha si shega ya وحنا نقول إنه لنسد إحنا عبود كبو لنا ناق قابل يستري بس هسا كنا تقول عها ومحرف وتشو ماي سد حد عبود حنا في يوم فرتنا وحي يوم حاسي أو حبوب سمي كي كلام ورمي تقول الله بيدي لا ده هاي سد حنا قابل سد حنا بحبوب كي هنا بحبوب كسر الجري بس أنا يوم قام قرط ما تعرفون كم قاعد شعب يا أبو أنا ذي وضياع شيء ما دحلي له فرتانو کو سب دهچار رو که لفک فوق و تاریخ و شوگر و آنقدر ولباری که این که یه سوال دکل و وکیل کاری و هر مدل یا خودی اصل خودی اصل بگویی اصل دهی سودت اینکه که حال کار فردی بود خود میچینی و آنقدر یه بری کاری یا رکو و دو دنیا و حکمی دها این هر دو حسوس نه مگونه که این دیار لذت کل مبنام ویدی مدى يسرع اللود تشي ما راح تلاقي علي خدي عاد معارضة شو ما دك وفرن خد بكيو حمارين كلا لما شو راي أنا قوم مشغول بارها مرت كغار كود دارو دارو مرد ذي ما الأول كينا وواحد مثل حد هو هلا يمر الكيس شوي اللي بدي ما تعلو خدي كلا مغناين إن العالم كل مدة بدوري سنة لما سين ولا خد واحد بو عوانا وايش ما يصير يا ويلا شو سوري يا سناك سيرا
fadhiya ekalshaare hore hayamaay gagla gacan ku dhigay edirbaaxa ku jiiday doorkii dhahaadka cadowga u qadhaatay buu holodhe mantaal ayna sakhaatu maye ya ka qaba su-aal maxaa ficilka inaga qaaday ficil baynu lahaan jirnay soomaaliya oo dhan baynu ku xoraynay ficile maxaa maanta ina gubeeyey haddaanu nahay dadweynaha ama odayaashaba waxaanu soo dhaweynaynaa go-aanka ay qaateen qolada ee maxamed ee maamul ka qaadmo aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa markii horebana raadi kabana ahayn heshiiskii lala galay haddaanu nahay dadweynaha nalagalamana tashan raallina kamaanaan ahayn iminkana waa soo dhaweynana bacda salaan hadalka intii shirkan qaabilsanay waji xukuumadda hore u jiri go-aamadaa ka soo baxay xukuumadda maamulka khaasaba ay u soo jeedisay shacabkeedii ma laga sugayay inaanu shirkaa saddex bacasho soconaya go-aamadiisii waa taa maanta la akhriyey maamulka khaatimo go-aankiisii mid gola deegaan iyo mid xukuumadda sare iyo ta baarlamankaba go-aankayagi waa saa shacabku sidaasu nagula shaqaynayaa go-aamada aanu qaadanay iyo shacabku aanu u keennay baa naga dhab ah. Intaasi kadib waxaa madasha soo xidhay madaxweynaha maamulka khaatumo mudane maxamuud cabdillaahi cali cananuug. Waxaanu ku faanaynaa soomaalinimada, waxaanu ka faanaynaa, waxaan soomaali doonaynay wa waxaan leeyahay kaatima guul, waxaan leenahay kaatima guul. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagoo caafimaad qaba sidaa maanta aynu u wada joogno uu isu keendaayo hawsheennaan ku wadano. Waxaan ku darsanay oo iga go-an aniga ruuyi waxaa la yidhaahdaa dulbahanta waa madaxtinimo jecelli. Waxaan qabaa anugu anaa ugu horeynaya oo tanaasinaya hadday wax walba diyaar u yihiin, waxaanu diyaar u nahay in aanu qof kasta iyo meel kasta iyo garoob kasta shir ugu tagno oo dhibaanti leeyihiin oo reer khaatumo leeyihiin oo annagu aanu noqonno gariir qolo la baxday ka iyo qolo la baxday fadhi iyo qolo la baxday istaar iyo annagu wada khaatumaanu nahay. Waxaanu leenahay waroo isu keenkeena waxaanu diyaar u nahay wixii naloo dhiibay inaanu sharaf iyo wanaag ku wareejinno oo naga goono ilaahay. waxaan filayaa maanta waxa laascaanood ka dhacaya gunnimo ka weyn oo reer dhulbahanta ama reer khaatumo qaataan maanta wixii shalay isaab diiday maanta inay inagu khasbaan oo maxay ahayd. Waxay yidhahdaan waa nala diray, waxay yidhahdaan waa nala xiray. Wuxuu maanta waxa ka dhacaya laascaanood waa kay shalay iyagu diidayeen. War inaad yeeshaan moogashiyo dhulbahanto, war maxaynu ka tashanaa adeena waxaanu nahay dowlad khaatumo la yidhaahdo dhulbahanta weyne iyo inta la dhalatay baanu nahay. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhiigay uga hor warma hora waxay naga go-an habeenka caawa inagaa ugu horeynayna ninkii nabad doonayana nabad baan ugu baaqaynaa, ninkii xabad doonayana xabad baan ugu baaqaynaa, nin walba wuxuu doonayaa diyaar. Waxaa naga go-an inaanu geed walba u fadhiisanno, garaad baan u tegaynaa, caaqil baan u tegaynaa, gutukawood baan hoos galaynaa. Waxaa naga go-an oo qorshaha iyagu yahay oo ilaahay hortiisan taaganna inaanu dadka u jihayno wada saxa oo xalaal ah oo qiimo leh oo berrida laga sheekeeyo la yidhahdo taariikh baa qori. Allah u naxariistay maxamed siyaadba wuxuu yidhi dadku markay dhintaan waa labo nin la yidhaahdo ilaahay nooma socsho iyo mid la yidhaahdo allah u naxariista khayr laha war allah naga dhigo kuwa la yidhaahdo allah nagu socsho. Allah naga dhigo kuwa la yidhaahdo waa dad haliyayo qiimaloo sharaf leh noogu duceeya ku darsadoo haddaydaan nala shaqayn waxba qaban kari mayno.
وهذا واحد غريب وروي حنيجي وكوه كوش لما هو كوه البرجر تاعي حنيجي وكوه بخير العيلة تاعي اللي العيلة أطلع فضلك وعن قبعة نقول لك كل هاي استو وحبط له هاي استو وعقل له هاي استو والعقل له هاي استو إن نقول عينه داونه حورها حورها وحورها الله ينعمه أي أمر ما لنا حرمة دواعي عندنا بودو كوه كم واحد الله قصي استو استعجل وريني أن حول النقم لا سعرض ما أنت والله هايستا غير جنبا هايستا إذن كان ورانوا إذن كان ضدوا إذن كان حروا وحد كدوا عن سلطان بالكوش غير إن هذه المالدين السلامية قدر صدوه وحالا رأي وحي قوانا وحالا رأي وحي وضحض لها وحالا رأي وحي هايس أفقرت إيه عنو لقل لي غير شيخ إسحاق أم السومان اللي وراء الله بحضي قولي سعادة لغب لا بهدان من هاي خاتمه وانو كبه نور علي إسماعيل نور كه سوماني شانل بوغد